madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku maraya magaalada Xeebeedda Berbera ayaa dhagax dhigay isbitaalka lagu dabiibi doono dadka qaba xanuunka dhimirka oo laga bineeyay magaalada Berbera waxana madasha goobjoog ka aha xubno kamid ah golaha wasiirada mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda maamulka heer gobol iyo degmo ee saaxil Berbera iyo mudan kale mayrka degmada Berbera Cabdi Shakuur Cidin barasaabka gobolka saaxil Cali Cabse xildhibaan Cali Qaran iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil Dr. Mubaarak Yaasiin ayaa iftiimiyay ahmiyadda uu dhaqtarkan u leeyahay gobolka saaxil iyo adeegyada uu qaban doono ee bulshada xanuunka maanka qabta iyo kuwa nugul madaxweynaha waxa farxad weyn noo ah in maanta mar labaad dib loo yegleelayo oo dib u dhis dhismo cusub oo casri ah loo sameynayo isbitaalka maanka oo markii hore loo jiray jeel magnuunka loo jiray madaxweynaha wuxuu gurigaasi jiraa 39 sanadood dhibaatooyinka ugu badan ee naga haysatay isbitaalka waxay ahayd sanad kasta marka dib u dhis ku sameeyso haddana waxaad moodaa sanadka gudihiisa in waxba laga qabaninba uu ku dafirayaaba marka maanta farxad weyn bay noo tahay in isbitaal casri ah oo wanaagsan oo mustaqbalka in badan u adeegi doono bulshada in laga dhisi doono miisaaniyadda qaranka runtii farxad nooca maanta in halkan isbitaalka maanka ee degmada Berbera ama guud ahaanba gobolka saaxil halkan maanta aad noo dhagax dhigi doonto insha allah oo laga dhisi doono isbitaal casri ah oo maanta mudan madaxweyne muddadii aad ku sugnayd labada toddobaad hay'ada aad ku sugnayd gobolka iyo nawaaxigiisa waxaan kaaga mahadnaqaynaa mashaariicda horumarineed ee aad waxna xariga ka jirtay waxna aad noo dhagax dhigtay runtii waxay ka tusinaysaa xawliga iyo horumarka uu ku tallaabsanayo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii cusbitaalkan waa cusbitaal weyn waa cusbitaal Soomaaliland oo dhan dadka dhimirka ah la keeno Berbera dadka Soomaaliland oo dhan ee dhimirka ah iyadoo la keenin bay yimaadaan liajluhu badda marka mudan madaxweyne waad ku maadsantay inaad u dhagax dhigto Soomaaliland oo dhan dadkii ka xanuunsanayay dhimirka runtii mudan madaxweyne sharaf weyn bay noo tahay runtii inaad soo booqato oo waxa weeye aad noo dhagax dhigto dhismaha casriyeynta cusbitaal cusub oo laga dhisayo Berbera oo cusbitaalkii maanka ee Berbera runtii cusbitaalkan imika jira waa cusbitaal qadiimi ah oo runtii la dhisay 1982-kii in la sameeyo cusbitaal cusub runtii waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii markasta u taagan horumarinta guud ahaan qaranka Soomaaliland gaar ahaanna markasta ka dareen celiya oo ka jawaab celiya baahiyaha ka yimaada caafimaadka wasiirada wasaaradaha caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo shaqagalinta arrimaha bulshada Cali Cumar Maxamed Cali Xurxoor ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda talada haysa ee lagu baritaarayo adeegyada caafimaadka iyo bulshada nugul insha Allah ay isaguna inuu ahaado isbitaal wanaagsan oo casri ah oo la jaanqaadi kara isbitaalada kale adeegii loo baahnaana si fiican waxaan raaxday ay ugu sahasho xanuunka maankuna waa xanuun ka mid ah xanuunada waxaana loo dhaadhicinayaa loo daadajinayaa xarumaha caafimaadka ilaa iyo xarumaha caafimaadka oo qofkii iska ladanaya tekniinkiisa qaadan karaya waxaa lagu xidhayaa xarun caafimaad baa lagu xidhayaa MCHD baa lagu xidhayaa waxaanu ka maarmi weynaa isbitaalka iyo isbitaalkan inay isku dhawaadaan saddex weyn qofka marka xanuunka kale guud uu ku dhaco waxaad u baahanaysaa in dhakhaatiirta isbitaalkan joogta inay u timaado khara laasaya waxaa naga qaabilay kharashkeeda maayarka magaalada waanu isugu tagnay guddoomiyaha iyo maayarka iyo wasiirkii maaliyadda oo ka mid ah sheermaanka boordka maxaan ku dhahdaa qaybta maanka caafimaadka maanka gaar ahaan dhaqaalahan ka yimaada ganacsatada jaadka waxay waanu soo nimo waanu isla agnay doorkii dhoweyto dabeedna halkaas ay naga fadhiisata wasiirkuna dawu mahadsan yahay aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka caafimaadku waxaa madaxweyne aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinkaasi aad baan ugu faraxsanahay Berbera dadka waalan laba arrin baa ingiriisku halkan uga dhigay inkastoo magaalada kaliya jirtay beriga ahayd waxa weeyaan ogsajiinta oo ku badan halkan oo dawa xeeb
يو لحنت بعشان لحنت وقف وقف مرخو حنوصل يوم ريحه طورا لحن الآن بتشتود قبضنا يو أوفرين يو وحاس متشرين هدو سكمر يلا هذا وأم بشارك ولا بحه دون كلكم الله شو ده إنشير يو وحاس يك كم الله لمك أدوك ماذا حوالي أدي هذا شو ده مدحونها جمهورية الصوماليلاند مدن مسبيح عبدي أي أدعيي قرنك جمهورية الصوماليلاند كنور رمي هرمرة ذا كصعدة مجال حبيد بربرة تلقي ذخ الله حين أبرك آمين مجال ذا بربرة مجال هو إنه تاريخ هو الصومال كله هاي مال جغرافي هو استراتيجي هو بدأ يبرح ولا يشعري هاي إلى هاي كده هي ذا الله أبرك ما ملكه ذا هي إن كان مير هاي هي وذا يعيش ذا هي أدوك شقي مجال ذا كذي اسمه ترينا وقت عيننا خوش على إنتهى إنه بس يكربية مجال ذا درسان ولا وضع تذكر سجل نظافة وأدوك هم رينا وأدوك عيننا كان الله نبرك رضوان عيديد إسماعيل أكيد وربهن تقرن كشمورية الصوماليلان.